السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خيرت أشرف الهي ولكن مسكين كلا إذن له سفر كي إسطنبول قبل قبل إسطنبول قيبتان وقيبت يوروب وحاسو هذا مساجد هذا جدان وحاسو مساجد يوروب سنبوه وقاري قيبتان وقيبت يوروب تلك تركيا مقالة إسطنبول. سفر كي اسطنبول او قبل قبل سفر كي اسطنبول او ساعدها صوص سعدان كبحي ان شاء الله تعالى هوتيل كان قيبته وقيبته يوروب اسطنبول مركا صومال دينا نشعل وشعلان لها ونسوي اي اي رنو داون تاون في اسطنبول قيبتهم قيبت يوروب مارك وحم مساجد كردستان قبها تاريخي هنا تقار هبين انت سومالي انا او بايلوت الشرف العيان لبل السنة مارك بس لعنا هي ما يرينا التلافن كيني من صوت ريان كده التلافن كسر ما هي والعيال دردارن كيني ايو دونا جيني المكره تشوچيني نو انا ودينا وحا كلو انس وحا كليو ان سومالي انا وانا حسسن هيو حويان ان الله كعب سبحانه وتعالى ان اينو اهيهن نكتلينو ان اينو عقلي يا قرادك يا مسكحد ان كشقيسينو ان اينو ايمانك ان عصبونيسينو ان قف والبا او اوغادو انو ادون كان كتغايو ان قف والبا اوغادو وخي او شقيستو خير اي شرب انو هلهيو. عليكم السلام ولا دمانتي وان السلام عليكم ورحمه الله تعالى خير الله ينسيو. قفكي دول مرة ايا دايا له قفكو مركو ادونك اركو ساقس اركو دلكي سيرو كيم ذا درتان حالة بدن بفهم يا قفكو رئيس اسطنبول وادن سلامي طبعا انا صومالي او اد قالي واه وقالوا لنا يا حلا ايمد رئيس اسطنبول انا كو اركان بيروان بيقول دهين مقالة انا صوت الحسيان بيروان حد ساكو اي صو هاي مركا واد دكتي انا كو اسوي انا مالا قاري وكتشيني واس اركو انا مركا ام سوري ان ودني نوحيري دابع سر معلم كسودو بيري كب باك تو مينيسوتا ويلكم بارتي فور يو اند ريد كاربت بيري حفلة دي كاربت عصبة كورة هنا مينيسوتا كسودو بيري هاد دابا سنتا ورالكي وانكا قدومي ان قفكو مركو دولة ده اي عالم كأمره وحيلا تا هادا افرت بلادو هادا ان سعودي ان ارد لاتين امريكا وانكا يميد يوروب وهذا انجوبه
qaybtan istanbul waa yurub, aasiya oo aan soo maray, iyo afrika oo hadda aan ka imid. Shantii qaaradood waxay dhiman marumaraynayaa qaaradda australia ay dhiman. bani aadamku waa nool yihiin, bani aadamku waxbay wada qabsanayaan, bani aadamku nabadooday ka shaqaysanayaan, bani aadamku waa ganacsanayaan, gaal iyo muslim. bani aadamku waxbay baranayaan, bani aadamku kii sanam aaminsan iyo kii dhagax aaminsan iyo kii baadil aaminsan iyo kii qorax aaminsan iyo kii buuro aaminsan iyo kii lo-da aaminsan iyo kii muslim ahba oo allaha xaqa ah aaminsan dantooday yaqaanaan. waxaa isweydiin leh ummadda soomaaliyeed oo ah dad firfircoon, dad karaama leh, dad sharaf leh, dad dhiig leh, dad dhacaan leh, dad waxtar leh, dad firfircoon, dad caqli badan. inkaarta ku dhacday baa la yaabana, aniguna aan soomaaliyaasan ka mid. war dalkeenni waa burbursanaa, dadkeennina dhibaata haysatay, dalkeennii wax allaale waxaan dowladaha tagay oo dhan iris bay faafinayaan, gaalnimay faafinayaan, tansiir bay wadaan, yahuudinimay wadaan, bakhti bay wadaan, zinay faafinayaan, gaajay faafinayaan, colaad bay faafinayaan, cuduray faafinayaan. wax wanaago ay idin hayaan, wallaahi wabillaahi watallaahi. ama ka suga ama ka suginina, ka sugahaya beesha caalamka inay soomaaliya qurxinayso, wanaajinayso, heer sare ka dhigayso, forget that. iska ilow, iska ilow in gaala dalku u dhisayso, kuxinayso, ku hagaajinayso, ku barfuuminayso, oo ku xaqayso, oo intastaa kugu gosho ay ku leedahay sidii adoo cariis ah, kaala halkaas seexad ilaahay ku idmaayo, halkaas kaala dilaac isku seexad ilaahay ku idmaayo. ha ka yaabin, ha ka yaabin ee dad yahow, afalaa tacqiluun. aniga caqliga allah igu soo celiyo, sababtoo ah qof dadka wanaagga faro oo wadaniyadda faro oo walaaltinimada faro oo waxqabadka taro oo nabadda faro oo qabyaaladda uga digo isagiina kowka iyaha uusa ku camal falin, waa doqon qof caqli la maaha. marka ata'muruuna annaasa, dadka wanaaggaad faraysaan, watansawna anfusakum, naftiinnana ma halmaamaysaan, walxaal antum idinkune tatluuna alkitaaba, kitaabkaad akhrinaysaan. afalaa tacqiluun, ma winaan garaad lahayn, ma winaan dhug lahayn, minaan wax caqli lahayn, minaan wax ka saynin, ma winaan wax fahmaynin. oo waxaan fiicanoo dadka aad u sheegaysaan, ma idinku dhaqantaan, ma idinku ugu horraysaan. marka anaga iyo inta ilaa midka oo wadaniyiinta iska dhigta, aayaddan iyo aayado kale oo fara la mid ah ayaa halkaa dhuunta u taagan. walaalayaal aan iscafinno, walaalayaalow aan gacmaha isqabsanno, walaalayaalow aan qabyaalada iska dayno, walaalayaalow aan dalkeenna iyo diinteenna horumarno, horseenno. walaalayaalow walaalow wax ka fiican ma leh, islaamku caalamka oo dhan buu gaaray, dhinacaasna barigana shiinaha laga gaaray, dhinaca waqooyigana waxa laga gaaray siberiya, dhinaca cidilaa gudmahayo galbeedkane waata caawa istanbul aan joogo oo yurub ah, magaalada tokh, caasimada baris, magaalo yaro u dhow ayaa islaamka gaaray. walaalayaal, dhinaca koonfurna ilaa iyo sierra leone iyo south africa ayaa laga gaaray. waxaas ayaa aabayaalkeen, waxa halkaa ka taagan malaha waa ku malaayiin cimaarado minaaradood, waxaa wada taagan aad u jeeda wada minaarado, wada minaarad gaaladii baa muslimays halkan. nadaafadda iyo wanaagga iyo horumarka adduunkii oo dhan bay soo jiteen. hayay hoggaan fiican iyo shacab fiican, meel walba minaarad iyo masaajid baan arka, meel walba minaarad iyo masaajid. allahu akbar, waa qalbiga yurub, waa wadnihi yurub. aad baa umaasantii walaalayaal, saa ijeceshiin, allah idin jeclaado.
marka quruxda iyo wanaagga iyo horumarka ay gaareen allah u siiyaday walaalaha iyo meeshay marayeen ordogan marka xukun qabtay iyo maanta meeshay marayaanna waa kala fogta. waxaan ka codsanayaa madaxda soomaaliya oo uu ka ogol yahay madaxweyne ordogan, waxaan ka wada farmaajo ra-iisul wasaarihiisa khayrre, ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada, madaxweynaha iyo lataliyaalkiisa, xildhibaanada sharafta leh, in ilaahay laga cabsado, in ilaahay laga cabsado baan anigu xusuusinayaa dadka. Wax kale qofna caayi maayo, qofna lama jiro, qofna kama jiro. sababtaa aniga nin dhinac ii galhaya ma jiro. ilaahay in laga yaabo, rabbi aan ka cabsanno, aan isku xishoonno, aan isku yahyahno, aan rabbi ka cabsanno, aan walaalowno. iscayrsi iyo mooryaanayn iyo qabqablayn iyo midimidu ku taag waxba noo darweynin. waxyaalaha khuraafaadka la faafinayo beesha caalamkan ugu kala dhex jirtee waa horaan isdooxi lahayn. waxaas waa khuraafaad. dad dembiilayaala ayaa fikradda aaminsan, waa dadka qoryaha ku wata iyagoo dowlad ama magaalada Muqdisho. war waxaa loo baahan yahay dad dowladna ah shacabkoodina dhex geli kara oo aan ka baqaynin, laakiin shacabkoodii dad laga waardiyeynayo say u matali karaan. xildhibaan baan ahay, shacabkaygii baa laga waardiyeynayaa. dadkaygii ma gaari karo, tuuladan ku dhashay ma gaari karo, degmadan ku dhashay ma tegi karo, gobolkan ku dhashay ma tegi karo. shacabka laga ilaaliyo, waa nin qurbaha ka tegay. war waxaan dalka ma matali karaan. waxaa la dhahaa marka waaba matalaane ilaahay subxaanahu watacaala qayaaba, ilaahay qayaaba. maanta waad joogtaan, berita ma joogtaan, ama geeri ama nolol. war adduunku waxba u qabsaday. war dadkan yaa ku kala dhex jira? bar itus ciidamada kala dhex jira, bar itus, bar wakaasa itus ciidamada ku kala dhex jira itusa bal ciidamada yurub iyo maraykan iyo talyaan iyo faransiis iyo amisom iyo united nation oo halkaa ordahayo taangiye iyo beebe iyo la ordaya ufirs itusa bal. war dadku ayagaa damiir leh, war damiir yeesha, war damiir yeesha oo nin walow wax qabso oo ganacso oo waxbaro oo ku guurso dalkaaga oo nin walow xeebta dhinac jeexo oo deg. war waxaan qabqabalayaalka gobollada jooga iyaguna oo la moodo inay yihiin gobollo etoobiya ka tirsan, ilaah yaa laga yaabo, war ilaah yaa laga yaabo, war ilaahay ka yaabo soomaaliyeey, war walaalayaal ilaahyaan ka yaabno, anaan ku jira ilaahyaan ka yaabno, ilaahyaan ka xishoonno, ilaahay aan ka yaabno soomaaliyeey, soomaaliyeey ilaahyaan ka yaabno, soomaaliyeey rabbi aan ka yaabno. hal askari ma u jeeda oo dadkaa kala haya? maya ma aragno, ma xayawaan baana, maya bashar baana, maxaa naga khaldan? ilaahay baan ka fogaanay, diintiisi baan ka fogaanay, qur-aankii baan ka fogaanay, sunnadii baan ka fogaanay, ukhuwadii walaalnimadii islaamnimadii aan ka fogaanay. shaytaan baa durbaanka noo tumay, shaytaan bani aadama oo nala dhashay oo gaala soo dirsataa durbaanka noo tumay. waxaan leeyahay walaalayaala, waa la heshiiyo gaalo inayna tiraahdo wiilashiinni baan inka ilaalinaynaa al-shabaab aha, ama gaala ay tiraahdo qabiiladii soomaaliyeed baan kala ilaalinaynaa, ama gaala tiraahdo waxaan idinka kala ilaalinaynaa xildhibaanadii laftigoodii oo kooxo ah, ama qabiilo ah, ama ururo kala duwana, ama madaxweynihii iyo golihii wasiiradan kala ilaalin, ama wasiiradii iyo xildhibaanadii kala ilaalin. war waxaasi sharafna maaha, karaamana maaha, waana dullinimo. adduunkuna waan ku qoslayaa. aada baad u mahadsantihin dhammaantiin, saad ii jeceshiin, allah idiin jeclaado. dadku waxay rabaan cay iyo barra iyo saqajaanimo ay rabaan, bay rabaan.
الضر اي ربان هذا روح المال على يدي غير العبه بحب بيسك وعبي واحد ما لا يدي ها لا يدي انا مولانا يا واسك عبو حقا هذا دار عبره ما انا لا يدي انا واسك عبو حقا لكن ما لعب بكم الجيران سلام عليكم حسي عبي سكوكو يقولون يا بخت بيها يقولون اسك عبو حقا وانا دي نمرك ولا ليالو أدونك يقولوا هل كان بتشوفها تركي مسويين مالها دولدة سغاش شنات اي حق دقالي أدونك هاي ما انتنا تركي ودولدة مالها السغارات ام السديدات اما طبنات اما افري طبنات اما الشرات ملتريك ودلك افراد وحوق بدن أدونك نعم ملتريك ودولدة افراد ملتري هذين نقط وحوق بدن dalkan hadda turkiga oo saa dhaqaalihiisa iyo militarigiisa iyo horumarkiisa uu kacay walaalayaal qofkii soo maray ama jooga ayaa yaqaan waa wada buuraley anig kolba intii diyaaraddu ay la dul maraysa dhul buuraley ayaa wey wada dhagax ah meelo fogfog oo waa jiraan oo khudaarta iyo ay ka baxaan oo gobolla saas oo kale ah laakiin dhulkii hadda an waan soo marayay buuraley ma u badnaa war dhulkeenna aan hadda ka imid oo soo arkay afarta qaarada oo aan soo maray dhulka qurux badan oo ka udgoon oo ka istaraatiijisan oo ka khayraad badan oo ka gaas iyo macdan wallaahi ma jiro ilaa iyo cargaabo ilaa iyo gobolka gedo macdanta laga soo qodo iyo dhusamareeb iyo meel walba dekedda xamar baa laga dhoofiyaa etoobiya gurata macdantiyo sideediya red zinku laxmar meel dhaha zowbaq laxmar meel dhaha red mercury waa midka nuclear bombka laga sameeyo qaaliga wallaahi waa la dhoofiyaa dalaaliin baa jooga xamar gedaa laga keenaa sanaag baa laga keenaa meel walba laga keenaa dhusamareeb baa laga keenaa waryaara war ciidamadan gabdhaheenna kufsanaya iyo nimankaan dowladda sheeganahaya oo markii duurkii la gaara jaad iyo khamro iyo dhillo u fariisanahaya war wanaag ma soo wadaan wanaag ma soo wadaan wanaag ma soo wadaan soomaaliya alla ka cabsiga waa ku yaraaday ilaa ayaan ka cabsan soomaaliya dadkii qurbaha tagay ee nabadda iyo tacliinta laga sugayay inay dalkooda u keenaan oo horumar u keenaanne ayagiina qurun iyo bakti iyo fadhi kudurarnimo iyo isku dir iyo annaga reebele iyo annaga reebele ayay la fadhiyaan kulligood waa wiilashiinni haddaanaan gacmaha isqabsan haddaanaan iscafin haddaanaan walaaloobin haddaanaan isu dulqaadan haddaanaan kala roonaan barwaaqa lama helaya nabadna lama helaya horumarna meelana adduunkuna lagu qoslaya wadaarkiisan xildhibaanadeennii guddoomiyaalkii golaha baarlamaanka shacabka soomaaliya ee shacabkan u dhaartay oo tarjumaano u ah nimaan liite oo ugandays iyo burundi iyo amxaare iyo kenyaanti tarjumaano kaalayna kala celiya anagu ciidamadanadi xoogga dalka soomaaliya kuma kalsoonin ciidamadanadi qaranka soomaaliya kuwii booliska kuma kalsoonin ciidamadii nabasugidda kuma kalsoonin sababto maxaana waxaa keenaya kalsooni dara ayaa jirta sababto ciidamada jiraba nin walbaba qabiil walbaba maleeshi yiri waa militariga soomaaliya waxaana laga gudbo ciidan qaran oo rasmiya ala dhiso nabad sugid ma jirto soomaaliya xalaal oo edeble nabad sugida iyo sirdoonka soomaaliya waa kuwa etoobiya iyo kenya iyo reer galbeedka u shaqeeya iyo carab iyo cajab qofkay doonaan bay soomaaliya toogan karaan dariiqay doonaan bay kugu qabsan karaan meeshay doonaan bay kugu dili karaan laguma arkayo meydkaaga nabad sugida soomaaliya aeroboorka soomaaliya yaa aeroboorka soomaaliya dowladda soomaaliya dib u habeyn waa inay ku samayso maaha malashi beelaad beeleed inay aeroboorka haysa maaha ciidan disibliin leh oo xoogga dalka ah oo nabadsugudii iyo booliskii iyo qaybihiisi kala duwanaa meel walba xafiis walba oo dowladdu ka jirta laaluushi qurun baa ka jira igu rid igu rid igu shu iga leex shig shigtaa ka socota war laaluushka soomaaliyeed
masuq waa soomaali meheradeedii nin yidhi anuu ku gabyaan waa goor ma aqaano war dad yahow damiir ma weynaa lahayn war dalkeenni waa la haystaa war meelaha yararko dowladdu ay joogto wadadan maka almukarama iyo aeroboorka iyo dekedda oo intaba lala maamusho oo aysan maamulin yaa ayaan isku haysanaa gobolladiini gaala iyo bakhti iyo amxaare iyo etoobiyaan baa haysta magaalada kismaayo amxaare iyo kenyaati baa haysta haddaad soo qaada kismaayo qaar soomaaliya oo gaal raacya ama xanaaqay oo dhahay ma kismaayo amxaar haysta haa magaalada kismaayo iyo goob weyn etoobiya waxay ku leedahay saldhigga ugu weyn malaha africa ayay ku leedahay bay ku leedahay goob weyn etoobiya ilaa 5,000 oo askari oo etoobiyaan ay joogaan dhul dhan baa loo xiray oo ay degan yihiin haye gobolka gedo tuulo kasta iyo degmo kasta ay haystaan gabdhaha halkaa ay ku kufsadaan ay dhiskay faafiyaan kalluunka loogu geeyaa dalkii waa qabsadeen baay iyo bokool waa qabsadeen etoobiyaanka gedo waa qabsadeen galgaduud iyo hiiraan waa qabsadeen war dalkii waa la haystaa kayaatu sidoo kale war ilaahay ka yaabo soomaaliyeey war xil dhibaanada soomaaliyeedow wallaahi wabillaahi watallaahi baad ku dhaarateen magac ilaahay baad ku dhaarateen nin walowba naftaan xuntaa qiiq bay kaa dhihi wajaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid ilaahay markaad khayaantid oo diintaadii khayaantid oo shacabkaagii khayaantid oo dhulka talo yarki soomaaliga horumarinaya waana late saacadda ha dirtaan soomaalidiin ha walaal gacli haraw yase walaala diyaar waan soo degtay waan ku waayaa daxgee marka ma ka gaarna ha dirtaan hal saac ma ku soo dhamaysan karna magaalada meelaha quruxda badan oo dhan inta ka gaarno 4 saac iyo bar ma soo noqon karna ha 8 baxayaa laakiin basaboorkii ba halkaan iga yaalla airborg toos ma aadi karo receptionka ayaa waxa yaalla basaboorkii ya ma ina hadha xaggi kasii aadaa fiicnaan lahayd xag kasii gala airborg taas hadday suurtagal tahay waa fiirinayaa sababtoo ah fiisana waan haystaa inta magaalada sii dhexmar meelahan tegayna ma airborka u dhow yihin xagga airborka ku yaalaan ha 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 waa haystaa marka xagga airborka xagga wuxuu sii jiraa airborku meelahan tegayna bal waa yahay reception kaa dhimaanaya waan weydiinaya alaabtaydana horaan usoo qaadanaya adu hoos ba taga joogta ma hoos ba taaganta asalaamu calaykum marka bas baa i keenay in aan airborka hadda sii aado magaaladana sii arko ayuu walaalkay igula talinayaa laakiin bas baa iga qaadi lahaa oo halkaan airborka i geyn lahaa marka labaad iyo saddexaad waxaan leeyahay qaybtan waa qaybta yurub ee dalka turkiga waa magaalada istanbul waa qaybteeda yurub aad baan ugu faraxsanahay inaan arko haddana yar soomaaliyeed baa ii taagan Thank you.
arkay. All right. مامي ربع يلا يا ولد شاتي يزرو ربع يلا يا بس لها سلم دش مكاس مغالدي يعني هذا وصعنا مري تاريخي هذا فض يقولك يعرفته إيه نبت قليده يا أخلاقه إيه يا دقنك في عن احترامك يسد بعسلان تقدمك قال يا مسلم بصاصي كل رقم يا بحق لبسنا